waxaan markana la hadlaynaa qaar ka mid a ciyaartooydii dheelaysay ciyaarta. Munasir maxamed cabdi ayaan ku wareejinayaa. Cabdinaasirow, aad aa umaadsan tahay. Welcome to University TV. First, your name, you score it. Yeah, you score it. Goals. Yeah, my name is Abdimajid Osman. I come from Kenya and now I'm in Somali playing for Banadir. And I'm happy the game, it was simple and we won, and I thank that we have won. What does it mean to you to play in Banadir? What you are doing? Yeah, I came here, I'm happy because it is a football. I come to see the football of Somali and now I can see where I've led. It will be simple for us to win the trophy. You scored a goal. How is it? How are you feeling now? Now I'm happy, and I'm not even happy because I need to score even more than three, but that is okay. But for the next game, I hope I can score even more. What's your wish? My wish to win this trophy, and it is easy for us. We will win, inshallah. aad u umaadsan yahay. Kaas waxa waa ciyaaryahan matalayay kooxda Banaadir, isla markaana ahaa muwaadin Kiyaana oo runtii aad goolalna dhaliyay, ciyaar wanaagsana soo bandhigay. Cumar Maxamed Soomane oo ka tirsan TV Universal ayaa nala jooga. Cumar Munasir, aad baad umaadsan tahay. Dabcan waxaa soo dhammaatay oo soo idlaatay kooxdii ama qaybtii koowaad ee ciyaarta ay furayeen galabta Banaadir iyo Jubbaland. Dabcan ciyaar aad u xiiso badan ayaa galabta la soo bandhigay. Labada kooxoodna waxay soo bandhigeen ciyaar aad u wanaagsan oo ay jeclaysteen taageerayaasha ka soo qayb gashay tartankan garoonka kubadda cagta ee Banaadir ka soconaya.